waxaan rabaa halka koow inaan ka sheego Puntland qayb kama ahay waxa ka soo baxayna ma qusayso sababtana waxa weeye markii hore kuwa aan ka baaqsanay iyo kuwa aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dawladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo dabcan dalkan waa dal jilicsan waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweeyo waraysi uu bixiyey safiirka Mareykanka u fadhiyey Soomaaliya ee hadda runtii la bedelay oo ka hadlayey maruu ka hadlayey golaha wadatashiga iyo in arrimaha taagan ee Soomaaliya laga wada tashado oo ugu baaqay Soomaaliland inay qayb ka ahaato ay timaado annaguna waxaan leenahay haddii la rabo 30 sano xasilooni la'aanta jirta ay tahay waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu timaado oo Soomaaliland ku jirto oo si dhab ah loo wada hadlo oo laga wada hadlo maxaa dalkan dan u ah inta la kala maqan yahay wixii la soo saaro waa waxaan mira dhalahay mowqifka Puntland horaan u caddaynay dastuurkeeda ku dhigan tahay waxa aan doonayna waxa weeye waa dal Soomaaliyeed oo wada jira oo heshiis ah oo dimuqraadi ah oo federaal ku saleysan arrinta ku saabsan qaab dhismeedka dowladda ee hadda laga hadlay waa arrin khatar ah oo runtii ciddii ku dhaqaaqday ay gaf ku ahayd maxaa yeelay arrimaha dastuurka u ah qodobada aasaasiga ah waa marka dastuurka la dhisayo dadka waxa ay ku wada heshiiyaan oo saldhigga u ah qaabka dowladda Soomaaliya ka dhisan nidaamka awood qaybsiga waa muhiim buu u yahay bulsho kasta oo meel degan bulshadan 60 sano ay xor ka ahayd waxaa jiray kalsooni darro ama faham darro habka dowladda Soomaaliya loo qaybinayo awoodaheeda ama awoodda dowladda sida loogu dhaqmaayo Puntland waxay ka digaysaa wax kasta oo aysan talageliyo buuxda laga gelin dadka Soomaaliyeed oo heshiis madal ah oo weyn aan lagu gaarin nidaamka baarlamaantariga ah ee prime ministerka ah shirarkii dib u heshiisiineed ee Soomaaliya kii ugu horreeyey ee 1990 ka qabsoomay Djibouti ilaa kii u dambeeyey ee ka qabsoomay Imbagati iyo Eldoret dadkii Soomaaliyeed ee tirada badnaa isugu yimid ee noocyada kala duwan ahaa haddii ahaan lahaayeen odayaal dhaqan haddii ahaan lahaayeen jabhado dagaalkii sokeeye ka dhashay haddii ahaan lahaayeen dheergarad iyo aqoonyahan mar walba dokumentiga soo baxaya saas ku samaysnaa suuragal ma aha habeen madow dhowr qof inay bedesho wax suuragal ma aha ma daheenno waa aayad qur-aan oo munasil ah laakiin wixii lagu heshiiyo almuslimuuna calaa shuruudihim baa yidhi islaamka haddii dhinac kale loo eego wixii lagu heshiiyo ayaa shardi ah marka la bedelayo waa in laga wada hadlaa haddana sabab loo bedelo ma muuqato hefafaalaha madaxweynaha tan iyo markuu xilka yimid waa ka muuqanaysa habka u dhaqmay ama habka uu la dhaqmay xafiiskan ee runtii wax qaybsiga dad gaar ay u leeyihiin kutagrafal badan buu ku sameeyey awoodihiisii buu hoos geeyey xafiiskiisa haddana si bareer ah ayuu wuxuu u yiri maba jiri doono marka waxaan leeyahay awooddaas madaxweynaha hadda la doortay dastuurkaana lagu doortay wuuna ku dhaartay waxaan ka rajaynaynaa inuu kan ku dhaqmo oo uusan ku xadgudbin haddii wax laga bedelayo dastuurka dabcan qaybo la bedeli karo iyo qaybo aan la bedeli karin baa jiro qaybo xataa kuwa la bedelayo ee baarlamaanka bedelayo waddo iyo procedure loo maru leeyahay go-aan iyo farid go-aan ma leh dastuuri ama qaanuuniga golaha wadatashiga qaranka sida dastuurku ugu yaallo waxa weeye sanadkii mar ama laba mar inay shiraan oo arrimaha guud ee dalka ay iska wareystaan
لكن ما له ما أعرف أود قانونية لكن وحي اللي هو سياسيين وده تشوي سبعين كنا وحي أي سلقرتان هاي أداها الدولد إني مريم وي سيدة سعد ده شركة جدا بي يعني عن كلمة وحساس وكل الله صوب بندقي أوديه الدستور وانتي اللي بدلي للربوينا عنا وانسحنا صورة قلنا ما أودنا أمليه وحجرت بارلمان ولبا أن لوا أقل ولبا لو ما كافتو من بربر كيد نشري درتين اللي يرى هذا أقل كهوسة كلية أودنا أقل كهوسة وحي أو شرعية أقل كسر وين ورتفق سنا ومركز شرعية هدو أقل كسر ديدو دبا لو علن أقل كهوسة marka waxaas waxa loo adkeynayay inaysan noqonin wax qof iyo labo sidoo doonon ka yelo marka waxaan aad u rajaynaynaa arrimahaas in si mugle looga fiirsado Soomaaliya sida hadda ku socoto waxaad moodaa inay runta ay u baahan tahay dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhab ah oo aan ahayn sida wax ku socdaan awoodaha qaanuuniga ee hadda dawladda dhexe ay leedahay ee runtii wadadii way ka leexatay ee Puntland way cadeysay mowqifkeeda ah iyadoo raacaysa dastuurkeeda iyo kan dawladda federaalkaba inay si gaar ah u dhaqmayso inta laga helayo miirqab iyo wixii heshiis lagu yahay arintaas ay Puntland saldhigeedu yahay waxaan rabnaa inta Soomaalina inaan ogeysino caalamkan inaan ogeysino maalmaha soo socdana gudigii ay dawladda Puntland ay u saartay arrimahaas ayaa insha Allah fariisan doona la wadaagi doona bulshada qaybaha kala duwan waxaan doonaynaa insha Allah in laga wada qayb gelin doono dhamaan dadka reer Puntland masiirkooda iyo mustaqbalkooda haday ahaan lahayd ahzaabta siyaasiga ay hadda dhalatay iyo haday ahaan lahayd neer garadka iyo aqoonyahanka kale iyo haday ahaan lahayd dhaqanka iyo bulshada qaybaha kala duwan oo dhan maxaa yeelay waxa masiirka ah wuxuu u baahan yahay in fagaarayaal la keeno oo laga wada hadlo arintaas waa arin aanan anaguna ku degdegaynin cid kale aysan ku degdegi karin insha Allah ta'ala Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada iyo wada jirka Soomaaliyeed waxay mar walba ilaalinaysaa isu soo dhawaanshaha bulshada Soomaaliyeed waxay mar walba isha ku haynaysaa khaladaadka dad gaar ay ka dhici kara in ay saxdo iyadoon xumaan ula jeedin waxaan u rajaynayaa marka ay tahay Soomaalinimadana qaybteena ka qaadanayna markay wax qaybsiga tahay iyo power sharingkana hadda Puntland qaybta ay ka tirsan tahay inay mar walba difaacda diyaar bay u tahay qaybta ay ka tirsan tahay ilaaliso xafiisyada markaas sida gaarka ugu isman aysan noqonin cid walba oo say rabta inay ka yeeli karto xafiiska hadda la leeyahay waa la baabiyay suuragal ma aha cidaan dadkeeda ahayn iyadoo lagala tashan in la iska baabi'in karo waana ka xumahay kuwa qaybta wax kale ee meesha fadhiyay sida ay u aqbaleen ama ay maaragtay ula qaateen kolley waa la wareysan doonaa markooda iyo meeshooda iyo madashooda waa laga wada hadli doonaa hadii la helo dadka kalena dee waxba kama qusayaan marka arintaas waqtigeedan u dayn doonaa ma rabo inaan ka hor dhaco.